ما يبقيك مجال هذا بين باي حرونت كميل ديرك إن أمام الكو كونفرور سومالي يا هديري حرير عليا جود الدولة جولات كو كفر قلب سومالي يا ما يبنى هذا وياي قدومي يا محكمة درعفان كجبل كا يوت نمان محكمة حررش الشل دون ما يبان كورنتي سودوين تسكو هذا لنا قدومي يا محكمة دقمة بين باي شيخ إبراهيم محمد علي قسمها قدومي يا محكمة جبل كباي شيخ محمود آدم يو حرير عليا كحجين كجود كفر قلب سومالي يا اختار عبد القادر حسين hadan markii kooyna martan hayne manshi kooy hafisi kooy hafisi dafadin hadawaw ka amur furun salbo furun wada sharayn wanaagsan hadawaw ana ma baqi dhawayne ka baad qalbo furun iyo niisan may ki sheegane inta aad noqonay timami yoom maalo ma jirt illa magaga waayna ilaah aad u yaqnaay ilaayk awl wal qabt khashani يا مهند انا ما اورس صاحبها شغالين قرصور وكل دوما واو ما بكنا انا مضان حيرنا يا دواو محكمه وصل حير كين ورن يو قدومي محكمه درعفانك شوين شوين هالسناي ما يبان كلنا يا دواو هدي لها بعفمات كي ودي عفمان حكي نادي ومن ما يدل الحمد لله ان شاء الله باذن الله كريم ما يبقى رجعنا عفمات برغبه شقين في ان شاء الله هدي لها نفتون قسم سلوى سو وراي كلام يبو سي وصاد انا سو ورد عندنا دوغنا may bagee bagee dii meela suuti ku hadalay gudoomiyaha maxkamada raacfaanka gobolka bay yusuf sheekh isaaq may banu samay telefoonka ka dhawaayay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane aadan sheekh muqtar suuri ina socoin in oonay to xeer ilaaliyaha dhawaayna akna oayna galbo feelan gaamo furmeelo saleeb liga jeelay qotabi in hadana meel isdig jeelay ka seenaga ka dhawaayna taasoo muhiimadni tin yeeta xeerada ay kalaana ay ka dhawaa fiisada ka dhawaa waxa garsoor geebisheysan duun una shaqaalan ay wali waxaan wajeesho aragay to anti kale maadaama hoolo shaqo laga jaro xil shaqo laga jaro wali waahay talo ma kuna kalaana fiisay dad fadhiyay mudawo iyo sidoo soo fiisana dia soota wali waahay hoob dad ku jeelka qaar aragneen in seerto dad kale inta ugu bayn garto shaqo kuma gani hafiisay ku jira shaqo yahay dadkii markaas gacanta faaruq haytay ama haytan dabqo geek wali waay anta soo dhaweeyay dadkii kunaga deen oo haday ilaadanay la fadhiyaano dib ku eeg marka meel xafiiska kiida ka dhaw wali oo shaqay ee wali hormare ee wanaagsan kul gadeelada ku sheego doona ee dadka ma santiin sa dhaweeyay san soo bide sin kama naga shaqo gaaban yaka magnaay gaar ahaan shabeelada hoose garsoorsha iyo xeeraalintiya iyo kaalintiya inuu aan leendeyna sida uu ninkii Edmiriiba madaxweynaheena dowlad goboleed koonfur galbeed kooti kooyi buse ballangaadiya haytii inuu cadaaladda la hormariyo waana la baahi safarkan safarkii hore ee boqol xuseen garsoorkan hadisni haddana safarkan ay bagseenay shabeelada hoose iyo ee dib balanta meelaha qaar shabeelada hoose ee dib balanta yaseeni alxamdulillaah safarkeena mal umayni gaaday muddo bila yahay gaaday adana deegaankeed baan ka nagani soo dhawayteen subaxdan ka mahsantiin insha allah walaagi warbixin si hoos ayaa insha allah insha allah qaldan xeer ilaaliyaga ayaa maybaa u soo mudooyinkii la dhaafay in kan magnaayay howlo shaqo gudaha dalka maybaa u soo dadaalo badan ka jiray sidii sharciga annaga lahayay ko gudahaanba dalka ka xoogan gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya Hassan Oliyo Daawud Hassan Sheeler Warteelka Arlaadi Beledka Baydhowa.